shirkadda warrimada kool gashay in ka badan 100 dal kana shaqeysa xawiladaha dhanka lacagta ayaa shaacisay markii ugu horeysay Soomaaliland ay ka bilaabayso in lacag looga diro dalalka kale ee caalamka sidaasina waxa shaaciyay gudoomiyaha shirkadaasi warrimid Ismaaciil Ibraahin Axmed oo warbaahinta kula hadlay xarunta xafiiska ee magaalada Hargeysa waxaanu dul istaagay shirkadiisa iyo siyaabaha kala duwan ee caalamka uga shaqeyso lacag ay xawilaan iyo sidoo doonayo in Soomaaliland ay uga hawlgasho gudoomiyaha arintaasi faahfaahinayna wuxuu yiri waxaanu maanta bilaabaynaa adeeg cusub oo dadka reer Soomaaliland suurageliyay inay lacagaha u diraan in ka badan 100 wadan oo laga diro Soomaaliland Soomaaliland waxay meeshii ugu horeysay inuu ka bilownay shirkadda Worldremit oo markii ugu horeysay oo lacagaha soo diri jiray adeegaas wuxuu imi ka noo socday muddo ku dhow 8 sanadood marka maanta Soomaaliland waxay fursad u heshay inay noqoto waddankii ugu horeeyay ee Afrika aanu ka bilowno in lacagaha laga diro oo loo diro dibadda marka imika waxaan dibadda ka soo dirnaa lacag noqonaysa sanadkii $10 million oo aanu ku qiyaasno inay tahay ilaa 700 lacagaha dibadda inooga yimaada oo lagu qiyaaso inay yihiin ilaa 700 million imika lacagihii dibadda laga diray ayaa runtii aad u soo kordhay oo labanlaab uga badan lacagta dibadda inooga timaada lacagahaas oo inta badan yihiin ganacsi laakiinse waxaa jira lacago kaloo far badan oo ganacsi ahayn oo dibadda loo diro oo ay diraan dadka reer Soomaaliland ee qurbaha ka soo noqday halkan soo shaqo tagay oo lacag badan dira waxaa jira dad kaloo far badan oo ajnabi ah oo runtii Soomaaliland ka shaqeeya oo lacag dib u dira adeegani waxaanu si tijaabo u sii bilownay dhowr wiil ka hor lacagaha ugu badan ee aragnay la diraa waxa ay qaar ay dirayeen dad ajnabi ah oo Soomaaliland ka shaqeeya oo dibadda lacag u dira runtii taasi waxay muujinaysaa horumarka Soomaaliland gaadhay in maanta dibadda looga soo shaqo tago oo lacag badan laga diro waxa ku waa runtii soo raaca oo kale arday badan oo reer Soomaaliland oo dibadda wax ka barata oo iyagana lacag loo diro sida Malaysia oo kale waxaa jira dad dhaqtar u taga wadamo badan oo sida India oo kale marka adeeggan aanu samaynay dadka waxaan suuragelinayaa in meelaha aanu lacagta u dirayno ay si fudud account ugu dhacaan oo banki lacagta lagu shubo inay lacagta qofkii doonaya lacag kaasha qaadan karo in wadamo badan lacagtu mobile money ku dhacdo sida saadko kale warbada xiriir la leedahay lacag u dirtaa in ka badan 130 million oo mobile money accounts oo in badan Afrika taa sida M-Pesa Kenya oo kale MTN Uganda iyo wadamo kale oo far badan marka waa runtii adeeg aan hore uga jirin Soomaaliland waayo xawaaladu inta badan lacag kaashu bi xagga ka bixin jireen dibadaha meelay u diri jireen bangiyada jiraan runtii meelo kooban bay lacag u diri jireen dhul badan oo maanta aanay adagtayn lacag loo diro lacagaha badan ee la dirayaa ayay adeeggan cusub ay warbixinayaan rajaynayaa inuu dadka gaarsiiyo adeeggaas intaa ka bacdina warbaahinta ayaa halkaasi wax ka weydiisay gudoomiyaha shirkadda Worldremit waxay kaga duwan yihiin shirkadaha kale ee dhanka xawaaladaha ee lacagta waxaanu yidhi runtii war wax kaga duwantay shirkadihii hore xawaaladaha jiray wax weey waa digital waa online lacagaha aanu adduunka oo dhan ka soo diraynaa waa lacaga aan qofkii isagoo appkayga isticmaalaya uu lacagtii bankiisa ka soo wareejinayo uu noo soo diraya aan u baahnay inaan lacag kaash lacag cadaana taabano waxaanu lacagaha imika diraynay muddo 8 sano ku dhow sanadkii adduunka lacag ilaa 5 bilyan ku dhadhow baan u dirnaa bishii waxaanu dirnaa 1,200,000 transaction marka runtii berigu hore online ku cusbaayeen baa laga baqan jiray laakiinse waxyaalahan digitalka la sameynayo qofka appkayga isticmaala macluumaad ka badan tii laga helay marka uu wakiil u tago ayaanu ka helaa marka taas waxay noo suuragelisaa qofkii wax madmadow sameynaya si fudud loo ogaado la joojiyo waa runtii tan noo suuragelisay in xataa aanu lacaga u soo dirno Soomaaliland oo ogtiin in xawaaladaha bangiyada inta badan laga xiray waxa noo suuragelay in aanu bangiisiyo si yeelan wax weeye oo aanan dhibaatadii xawaaradaha haystay aanayna saameyn
لعقت ديجيتال كيلا ديريا وحي لايدا هاي راي هذا الكن قدوميا شركة دوار رميدو كشاعيني شركة دودا يشاقة داي سومال لان كبلابي دون تيلا حريدا ان دل العالم كالعقا كلا دوان لوغا ديرو اياكو سوبيك مي مناسبت بلادن وحبين نمدي حالة هوتيل ماسور مقالة دا هرقايسة لوغو قبطي شركة داسي يادا جيدا كلا دوان اي سومال لان كبلابي دون تو وايكا سوقيب قلن مسولين كسودة حكومة دا سومال لان جناعسة تو